waxaan lahay waa mahadsan yahay maadaama aan kimis ayna maalgelisay juhdi dheerna ay nagu soo bixisay. Magacaygu waa Axmed Jaliil Nuur, joogo magaalada Beledweyne. Haddii aan ka hadlo ganacsigayga markii horeeto, oo ganacsigaygu waxa uu horta ganacsi yar u ahay, uun saas u buurnayn inaan iska xiro oon ka tago oo macnaha oon tahribo, maadaama meeshii ay isbixi waysay aniga naftayda inaan ka cararo ay u dhaweeday. Markaas kabacdi kimis ayaa lacag maalgelina na siisay. Lacagtii maalgelinta ahayd waan uga faa'iidaystay ganacsigayga, wixii hore igu jiray way iga baxeen. Aniga waxaan doonaa inaan shaqo abuur aan sii sameeyo, maadaama mataqaanahay aniga shaqo abuurkaygii uu guuleystay oo mid saksiiga uu noqday. Waxaan sameeyaa dad mataqaanahay qaraabaana wax baan ka siiyaa oo ehelka ah, dad wax barto wax baan ka baxshaa oon mataqaanahay ku saacida. Marka taas waa Ilaahay mahadiis. Waxaan rajaynaa inaan hadda meeshan joogo iyo meel ka sii fiican aan gaarsiiyo. Haddana waxaan rajaynaa in mataqaanahay ganacsigayga 3 ilaa 2 meelood oo kaleeto, 2 boosishin oo kaleeto ama 3 boosishin oo kaleeto inaan ka furoon ballaariyan. Hadda rajaynaa aan ku tala jiro oon dad kale ka sii shaqaaleeyo, macnaha si fursadaas lee abuuray aniga ay ummad kale uga sii faa'iidaysato. Marka waxaan rajaynaa in mataqaanahay hadda meeshan joogo iyo meel ka sii wanaagsan aan gaarsii doono shaqada aan wada haddow Ilaahay yira biidnillahi kariim. Waxaan lahay waa mahadsan yahay maadaama aan kimis ayna maalgelisay juhdi dheerna ay nagu soo bixisay. Maanta waxaa halkan loo fadhiyaa in macnaha lacagtii maalgelinta ahayd oo na lagu baxshay Ilaahay si fudud uu nooga soo celshay. La yarta waxaan ku dhiirigelinaa inay si wanaagsan ay uga faa'iidaystaan insha allah.